badan ayaa liya mar weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iigu filan inaan maanta ka soo hormuuqdo aqalkan milgaha iyo maamuuska weyn huwan oo uu ka furmayo kalfadhiga 41 ee golaha wakiilada shacabka Puntland. Waa madal weyn iyo maalin kale oo aan xurmad iyo xiise gaar ah aniga iigu diiwaan gashan, waana markii ugu horreysay oo aniga mas-uul dowladeeda aan si rasmi ah maamuus ugu yeesho munaasabad heerkan gaarsiisan. Inkastoo aan muddo dheer ahaa adeega bulsho, haddana ka mid noqoshada haykalka dowladda iyo siyaasadeed ee dalku waxay ahayd himilo aan weligay jeclaa, waana tan keentay inaan kalfadhiga 41 uu weligiis igu suntanaan doono bilowga mustaqbalkayga siyaasadeed. Mudane madaxweyne, aadna waad ku mahadsan tahay inaad in badan oo aan ka mid ahay fursad u siisay ka qaybgalka talada dalka. Waxayna ahayd mid ka mid a ballanqaadkaagii dowladdaadu ay meel marisay. Intaana bilaabin warbixinta magaalada caasimadda ee Garoowe, marka hore iga gudoona salaan diiran iyo duco aan inii ka wado shacabka iyo howlwadeennada dowladda hoose ee Garoowe. Mudanayaal iyo murwooyin, tan iyo markii aan la wareegay hogaaminta degmada ee dowladda hoose ee Garoowe 18-kii bisha Abriil, waxaan haddiiba dadaal weyn u galnay dardargelinta howlaha amniga, horumarinta degmada iyo hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga shacabka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada. Inkastoo ay jireen welina jiraan caqabado tiro badan oo ay tahay in laga guulgaaro xal u helidooda, haddana waxaan ku kalsoonahay inaan muujinay hogaamin sal ballaaran, kuna dhisnay dadaal, isku duubni iyo dhowradayn. Taasoo suurta gelisay meelmarinta hindisayaal dhowr ah oo meel maray ayna ugu muhiimsan yihiin kuwan soo socda. 1. Hirgelinta 8 waddo oo dhammaantood jay ah oo ay maalgelisay dowladda hoose oo gacan ka helaysa ganacsatada magaalada iyo dowladda Puntland. Waxaanu laba jibaarnay dadaalka xoojinta nabadgelyada iyo wacgelinta bulshada, annaga oo furnay oo bannaynay jidad badan oo si sharci darro ah u xirnaa magaalada dhexdeeda. Waxaanu kor u qaadnay qashin gurista iyo qurxinta bilicda magaalada. Waxaanu ku dadaalnay muranka dhulalka in lagu xalliyo laguna maareeyo wadahadal, isla xisaabtan iyo nidaam sharci si looga hortago isku dhacyo. Waxaanu dayactir mugla ku sameynay dhismaha xarunta dhexe iyo xafiisyada howlwadeennada dowladda hoose Garoowe. Waxaanu dib u eegis iyo horumar laga sameeyey dhanka shuruucda iyo habdhaqanka nidaamka maamulka shaqada iyo maaliyadda ee dowladda hoose. Turxaan bixin iyo safgarad cusub oo na dhex maray howlwadeennada mashruuca World Bank, kaas oo laga maalgelin doono mashruuc weyn oo ay ugu horreyso dhismayaasha 4 waddo oo aanu dhowaan baahin doono ama xayeysiin doono tenderkooda. Waxaanu hirgelinay siyaasad tala wadaaga iyadoo wada tashiyo aanu la yeelanay madaxda dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu dib u howlgelinay guddiyada xaafadaha iyo amniga, kuwaasoo si joogta uga howlgala dhammaan saldhigyada xaafadaha iyo shaarciyada magaalada si looga hortago dhagarta nabadiidka iyo shaqaaqooyinka amniga lidka ku ah. Intaasoo dhan waxaa barbar socday oo xusid mudan inaan hortiina ka xuso doorka ay shacabka reer Garoowe ka qaateen welina kaga jiraan difaaca dalka iyo taakulaynta ciidanka, sida sahayda cuntada, wacyigelinta ciidan dunida iyo moralgelinta geesiyaasha masiixdayaasha ah ee dhexda u xirtay meelmarinta mid ka mid a waajibaadka dastuuriga ah ee sugidda xuduudaha Puntland iyo ka hortegidda dhagarta ay har iyo habeen Puntland la maagan yihiin gaashaanbuurta iyo argagixisadu. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid a kooxo dhallinyaraa oo fuudeeya magaalada mararka qaarkood, iyagana tallaabooyin badan baanu ka qaadnay. Waxaa kale oo ka mid a maaraynta dhulka, isqaqabsiga dhulka oo inta badan waa caqabadaha ugu waaweyn. Dakhliga dowladda hoose oo hoos u dhacay, aana gaarsiisnayn heerkii la rabay sababo la xiriira xaaladaha colaadeed iyo xilliyadan kala guurka. Higsigeenna, waxaan higsanaynaa diyaarinta qorshaha horumarinta caasimadda Garoowe Development Plan. Wuxuu ka koobnaan doonaa 6 qaybood oo ay ugu horreyso nabadgelyada, adeegga bulshada, qorshaha magaalada iyo horumarinta dhaqaalaha, maaraynta dhulka iyo khayraadka, dowlad wanaagga,
goobaha dadweynaha iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan xoog saari doonaa nabadgelyada, ururinta canshuuraha, bilicda magaalada, maaraynta dhulka iyo soo jiidashada maalgelin si loo helo shaqo abuur, xirfado iyo horumar bulsho. Waxaan ku dadaali doonaa in nidaam cusub loo sameeyo ururinta canshuuraha dowladda hoose si loo kordhiyo dakhliga iyo adeegyada dowladda. Waxaan rajaynaynaa garow oo yeelata garoomo ciyaareed oo cusub, masxafyo iyo maktabado, beeraha dadweynaha ama public parks, iyo adeegyo ganacsi oo cusub. Ugu dambayntii, anoo soo koobaya hadalkayda, iyada oo mar kasta maanka lagu hayo in nooca muuqaal iyo sunnaha ay yeelato magaalo madaxda Puntland ee garowga uu magac iyo mitaraadba u yahay guud ahaan dadka reer Puntland, isla markaana doonayna in sawirka garowga laga arkayo uu noqdo midkii u qalmay Puntland, waxaan aad ugu rajo weynahay inaan wada garwaaqsannahay in joogtaynta qoondadii miisaaniyadeed ee caasimaddu ay kaalin mug leh iyo isbeddel degdeg ku yeelan doonto horumarka magaalada iyo bixinta adeegyo bulsho tayo leh.